halkani waa raadiya TV-ga City ku soo dhawaada warka. Anigana waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga farsamo oo ka shaqeynaya qabanqaabada shirka wadatashiga qaranka; xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo gaaray degmada Buulburde ee gobolka Hiiraan; xal hordhaca oo laga gaaray dagaal beereed ka socday degmada Xanbuur ee gobolka Galgaduud; maamulka cusbitaalka Martiinle oo ka hadlay xaaladda dad uu soo ritay cudurka COVID-19; Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ku baaqay banaanbax in laga dhigo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho; iyo kulan wacyigelin ah oo lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiya TV-ga City iminkana ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Sida hordhaca warka aad ku maqlaysiinba, Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga farsamo oo qabanqaabada shirka golaha wadatashiga. Sagal Siman ayaa sii dheeraynaysa. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi farsamo oo ka kooban xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Guddiga farsamada ayaa u gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaranku ay isugu imaanayaan, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyay dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa akhriyay magacyada xubnaha guddiga. Ujeeddo magacaabidda xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeynaya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 99-aad iyo 100-aad ee dastuurka ku meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban xafiiska ra'iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu arkay magacaabidda xubnaha ay soo gudbiyeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, markuu tixgeliyey habraaca hirgelinta heshiiskii siyaasadeed ee hagaya doorashada 2020-2021 ee heer federaal iyo guddiyada doorashada dadban ee heer dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho 1 October 2020, gaar ahaan faqradda 2-aad ee mabaadi'da, markii uu xeeriyey mudnaanta ay leedahay qabashada doorashada hay-adaha dastuuriga si waafaqsan dastuurka ku meelgaarka iyo ugogol xaaridda shir ay isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran, kaasoo lagu dhammaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeyey dowladda federaalka, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Qodobka 1-aad, magacaabid. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay xubnaha guddiga farsamo ee ka shaqeeya qabanqaabada shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, waxaana ay kala yihiin sida tan: 1. Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka; 2. Xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya; 3. Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland; 4. Cabdullaahi Cali Xirsi Timcade, wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland; 5. Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland; 6. Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland; 7. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug; 8. Aadan Cusmaan Xuseen Qoryooley, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowlad goboleedka Galmudug; 9. Axmed Madooba Nuunow, wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya; 10. Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed; 11. Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle; 12. Caasha Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle; 13. Basma Caamir Axmed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir; 14. Xiirey Axmed Rooble, xogayaha gobolka Banaadir. Qodobka 2-aad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabiddani waxay ku dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra'iisul wasaaruhu. Sagal Xasan Maxamed. Sagal Siman, raadiyaha iyo TV-ga City.
جوهر حلوان كترسن بارلمان كهير شبل ايا غاري مغالدة بولو برد اي قوال كهيران عمر قوح ايا سيد ايراني حلبانو كترسن بارلمان كدولد قبلات كهير شبل لأو مالماهن كسوغنا مغالدة بلد وينيه حرونة قبل كهيران ايا ماانت غاري ديگمد بولو برد اي قبل كاسي waxa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay qaar ka tirsan maamulka degmada Buluburti ee gobolka Hiiraan oo uu warkacayo gudoomiyaha degmada ururada bulshada rayidka ah ee degmada gudoomiyaha degmada Buluburti ee gobolka Hiiraan ayaa xilbanaanada ku soo dhaweeyay degmada waxana uu sheegay in waxyaabo badan ay ka wada hadli doonaan waxana sidaasi oo kale uu sheegay in kulamo ay la qaadan doonaan xilbanaanada ururada bulshada rayidka ah ee qaybooda kala duwan isla markaana ku sugan degmada markowaad iyo mar labaad madaxda xilbanaanada sharafta leena soo gaaray maamulka degmada qabiis kala duwan ee xilbanaan soo dhawaada waxa la wixii degmadaani dawladnimada iyo sharciigu qabane diyaar aan u nahay inaan la shaqeyno muhiimadaani waxay tahay anaga waa dawladnimo ee 30 sano dalka burbur ku jira marabna inaan dib u celinno 30 kale saas daraadeed shaala taala soo dhawaada waxaad wadiinna waydi ka dhigaysa doona wixii talayaarahna way idin la wadaagi doonaa wixii jiro xaqiiqdana waa farta idin ka saari doonaa dowladda dhanka kale xilbanaanadii gaaray degmada Buluburti ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in howlo shaqo halkaas ay u tageen isla markaana ay arki doonaan odayaasha dhaqanka ururada bulshada rayidka ah iyo maamulka degmada marka hore ee gudoomiyaha degmada iyo maamulka kale ee degmada Buluburti dhamaantiin xilbanaanadu waxay ku salaamaa salaanta islaamka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ee salaan kadib waxa sharafno ah oo qadarin weyn ah sida wanaagsan ee aad noo soo dhaweeyseen anagoo ah xildhibaanadiinni idin kaga nimid caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeel ee Jowhar ee safarka anagana wuxuu ku saabsanay inaan dib u xasilin aan ku sameeyno waxa nooga aadan ee gobolka Hiiraan magaaladan Buluburde waa magaalo macna qadiimi ah lagu yaqaan macnaha nabad iyo wanaag isku keenista bulshada taaso aan rabno inaan u sii xoojino u baan u nimid waxaan ka wada shaqeyn doonaa haddii aad leedmo sida ugu wanaagsan oo bini'aadan uu ku wada shaqeeyo sida aqaligu uu ku jiro aqaligu wanaagsan uu qabo waxayna ay tahay in wada shaqeyn halkan laga helo si dhameystiran aan u wada shaqeyno hadii aad tiin maamulka iyo xildhibaanadii hadii ay tahay bulshada rayidka iyo dawladda kale ee xagga military iyo booliski systemki ee hay'adahi iyo horumarinta gobolka gaar ahaan magaalada Buluburde iyadoo la rajaynayo Buluburde bilaha soo socda insha Allah ta'ala in mashruucyo badan laga fuliyo taasoo ay ka mid tahay dib u dhiska in airport-ka iyo xeer ay halkaas laga sameyn doono labadaba insha Allah ta'ala airport-ka Hiiraan waxa aad ugu soo laabtay in xindab in lahayn oo mar walba ay soo galaan waxyaabo shil ku sameeyay diyaaradahi taasoo mar dhawna ay dhici doonto insha Allah ta'ala mashruuc laga fuliyo airport-ka waa mid ugu horeeyso waxyaabo kale oo soo gaari doonana waxa kamid ah oo alleedmo wada laami halkaan laga sameyn doono magaalada dhexdeeda kilometerradeeda waxa yaraadaana insha Allah ta'ala jadwalka anaga shaqana waa wadaagi doona xilmanadan ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa socdaal shaqo waxa ay ku marayaan qaybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Hiiraan iyagoo u kuurgalaya xaaladaha ka jira gobolka Hiiraan waxaana meelo badan oo gobolka Hiiraan ka tirsan xilligan ka taagan xaalad bini'aadnimo gaar ahaan duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan Umar Guux Raadiyo iyo TV Gazette Jowhar xal hordhaca ayaa laga gaaray dagaal beeliyo ka socday deegaanka Hanaanbuur ee gobolka Dalgaduud mar labaad sagal siman ayaa sii dheerinaysa waxaa deegaanka Hanaanbuur oo ka tirsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ka socday dadaalo lagu xalinayo dagaal beeleed halkaas ku dhaxmaray laba maleeshiyad oo wada dagaal halkaas xilibaano ka kala socda dawladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa waday dadaalo la doonayo in lagu xaliyo dagaaladaasi waxana ay ku guuleysteen in heshiis hordhac ah laga gaaro dagaalkaas wasiir dowladaha wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaa warbaahinta u akhriyay heshiiska kooban 12 qodob oo ay isla gaareen odayaasha labada dhinac ee halkaasii beelahooda ay ku wada diriireen waxaan isku raacnay qodobada hoos ku qoran iyo odayaasha dhaqanka qodobka ugu horeeyay odayaasha dhaqanka ee Ceer iyo Saleeban waxa ay ka xun yihiin colaadii foosha xumeyd ee dhaxmartay waxayna ka tacsiyeynayaan khasaarihii ka dhashay naf iyo maal qodobka labaad waxaa la isla gaaray xabad joojin buuxda oo shuruud la'aan ah taasoo ka hirgelisa dhammaan deegaanada
qoraadu saameysay qodobka saddexaad xabad joojin waxa ay ka wada dhaqan galeysaa dhammaan deegaanada ay labada beel ceer iyo saleebaan wada degaan ee colaadu saameysay qodobka afaraad in laga fogaado wax kasta oo xabad joojinta wax u dhimi kara ficil iyo hadal intaba si loo soo celiyo kalsoonida bulshada qodobka shanaad deegaanka xanan buuro dib loogu soo celiyo shacabkii ka barakacay si noloshooda ay caadi u noqoto ciddii jebisaa xabad joojinta waxaa loo aqoonsanayaa qaswade waxaana ciidanka amnigu fasax u qabaan in ay ka qaadaan tallaabada ku habboon qodobka toddobaad waxaa la dhisay guddi ka kooban 15 xubnood oo ka kala imaanaya beelaha ay dagaalku dhex maray iyo xubno ka socda dowladda galmudug qodobka sideedaad laga bilaabo 13-ka bisha waxaa ka mamnuuc ah deegaanka xanan buuro lagu dhex wato hubka waaweyn midka yar iyadoo ciddii lagu arko ay ciidamada amnigu amar u haystaan inay kala wareegaan hubka qofkii watana ay ka qaadaan tallaabo ku habboon qodobka sagaalaad gaadiidka gaarka loo leeyahay ee lagu ogaado inuu ka qayb qaadanayo ficillada nabadgelyada lidka ku ah waxa uu wajihi doonaa ciqaab ku habboon qodobka tobanaad laga bilaabo maanta oo 13-ku bishu tahay qof walba oo geysta faldembiyeed waxay odayaashu labada beel waajib ka saaran yahay inay soo qabtaan dagaalka ka dhacay deegaanka xanaanbuure oo ka tirsan galmudug ayaa waxaa ku barakacay dad shacab ah oo halkaasi wada degnaa si ay uga fogaadaan dhibaatada ka soo gaari karta dagaalada halkaasi ka dhacay sagal xasan maxamed raadiyaha iyo tv ga city jowhar maamulka cusbada kamartiinle ayaa ka hadlay dad uu soo rutay cudurka covid 19 abuukar cali maxamed ayaa warbixintaas noo dheereynaya waxaa mar kale dalka ku soo labakacleeyey cudurka safmareenka ah ee coronavirus oo ah cudur halakiyay dunida dhibaatooyin badanna ku riday dhaqaalaha dalal badan oo caalamka ka mid ah oo ay soomaaliyana ku jirto howlwadeennada isbitaalka martini ayaa sheegay in isbitaalka ay soo gaareen maalmihii ugu dambeeyey bukaano uu soo ritay cudurka coronavirus agaasime ku-xigeenka isbitaalka martini ayaa ka sheekeeyey xaaladda cudurka iyo inta qof ee uu soo ritay ee isbitaalka la dhigay hadda ayuu second wavekii soo noqday february second wave february markuu soo laabtay annaga keyska ugu horeysay oo aan qabanno oo isbitaalka la jiifiyo oo covid 19 positive nu ahay wuxuu ahay 2 bisha oo kaysaska isa soo tareen xilligaas ilaa iyo haddeer bukaanada aan qabannay oo admission aan u sameynay oo jiiftay oo oxygen u baahnay oo la tacaalad u baahnay waxay gaarayaan 104 kiis ayaan jiifinay 104-taas kiis waxaa naga dhimatay 19 21 hadday jiiftaa inta kalena waa dishaarji garaynay marka meeshaasi waxaad ka fahmi kartaa cudurka sida mar labaad uu usoo laba kacley uu u socday sidaasaad ka dareemi kartaa bulshadeena horta inay ku baraarugto second wave ama qaybtii labaad oo cudurkan coronavirus inay soo noqotay dabcan mar kastana waa loo baahan yahay inay dadku sameeyaan social distance inay dadku kala fogaadaan waxaa loo baahan yahay inay face maski xirtaan maaska kii lagu daboolayay inay xirtaan qof kasta oo dhallinyaro ah inuu iska ilaaliyo meelaha qaarkood si uusan ugu noqonin dadka hooyadiisa iyo aabihiisa dadka da-da ugu noqonin dadka da-da ama dadka cudurrada qaarkood oo sida hypertension iyo diabetic qabana waxaan aad ugu baraarujinaynaa inay meelaha qaarkood tegin oo aad iyo aad ay u taxadaraan bulshadana isdhexgalkeeda iyo goobaha waxbarashada iyo caafimaadkii iyo waxaasoo dhan mar walba la ilaaliyo social distancing-i la ilaaliyo muxuu ahay in la xerto face maskii waxaasoo dhan aad iyo aad ayaan bulshada ugu baraarujinaa mar kastana waxay la kala socdaanba meediyaha oo wasaaradda caafimaadka 4 ilaa 9 waxay u taagan tahay inay soo gudbiso oo dadka ay u sheegto oo ay ka wacyigeliso qaabkii ay ula dhaqmi lahay cudurkan run ahaantii markaad u fiiriso
sida dadka oo degdeg ay u dhimanayaan markaad u fiiriso waxaad is leedahay kan amuu ka xoog badan yahay kii hore laakiin annaga ma hayno wax caddayn ah ama oo baaritaan oo kii hore iyo kan waxaa jiinkani ku kala duwan yihiin aan leenahay ma jirto laakiin waxaan ula dhiilgaraynaynaa hadda oo aan u daaweynaynaa oo aan ula dhaqmaynaa sida kii hore kale maadaama aanan haysanin wax aan ku kala saarna baaritaan aan ku kala saarna aan hayn oo jiinkiisii iyo wixii aanan baari karin laakiin waxaan ognahay inuu yahay covid 19 sidaasaan ula dhiilgaraynaynaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa shaacisay in uu soo laba kacleeyey cudurka coronavirus isla markaana loo baahan yahay in dhammaan shacabka soomaaliyeed ay ka digtoonaadaan abuukar علي عدابي أبو كريري راديه يو تي في جسيتي مقالة جوهر كلهم وعدي قلنا عيا كده عيا مقالة عاصمة ده مخدشو كلهم كعيا وحال لغة هلي أريمة دورة زكريا عثمان عبدي عيا ناسي أم بخاضية مقالة مخدشة عاصمة ده دلك عيا وحال لغة خبتي كلهم لغة هلي يسيدي شعب كصومالية لغة وعي قلن لها عذر كصف مركة أي كورونا فيروس أو دلك كسول بك عليه كلهم كا ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda horumarinta habeenka Soomaaliyeed SWCD waxaana ka qayb galay dhakhaatiir ka kala socday qaybaha kala duwan ee xarumaha caafimaadka dalka culimo abadiin iyo ururada bulshada rayidka ah qaar ka mid ah dhakhaatiirta ururada bulshada rayidka ah culimo abadiin ka kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay goobta oo kulanka ka dhacay xanuunkan COVID-19 waxaa lagu qeexi karaa inuu yahay cudur safmareen ah oo loo yaqaano novel coronavirus aan cudurkaana aan hadda waxa lagu yeeraa inuu yahay severe acute respiratory distress syndrome aan cudurkaani aan saameynta uu leeyahay aad bay u badan tahay aan saameyn aad weyn ayuu leeyahay calaamadaha uu leeyahay waxa taa cudurkaani marka hore inaa qofku aragtid qandho ziyade iyo qufac qalalan iyo inaa ku aragtid tabar dari oo jirka ku imaado ilmihii way wada qufacayaan dadkii waayna waa wada qufacayaan nin walba si buu arkaa sida hadda uu sheegay dhakhtarka hergab waayo uu leeyahay annaga hergab aan u aragnaa ma dhahayna COVID-19 jirro laga wada cabsado ummadda ay ka wada cabsadaan ay u egtahay ayna dhahaan way ku jiraan guri aan laga qufacin ama aan laga hergabsaneyn ma jirto cudurkan waa jiraa bulshadana waxaa suurtagala inayna ku baraarugsanayn sababka keenaysana waxaa waaye wacyigelintii oo yacni dadka ay ka daaleen iyo dadkii oo sida loogu talagalay aanan cudurkan halista uu yahay aanan loogu bandhigin oo mararka qaarkood macquul ay tahay meelo fara badan oo soomaaliya ka mid a inay isgaarsiinta ayna gaaraynin maxaa yeelay idaacadaha hadda wacyigelinta lagu sameeyo qaar waa telefishinno qaar waa raadiyoga gacanta lagu qaato qaarna taleefoonada laga dhagaystaa adiga mid la dhagaystay iyo mid la arko iyo mid la akhriyaba ayagoo ka kooban waxaa suurtagala marka mujtamaca soomaaliyeed badankooda inaysan ka warqabin oo aanan aada loogu baraarugsanayn sida dhakhtarkay iyo gabadha sivil society kasta ay sheegeen labadaba yacni bulshadeenna waxaa ku yar qaabka ay wax ku helaan ama warka uu ku soo gaaro marka cudurkaas waa jiraa zakariya cusmaan cabdi raadiyaha telefishinka city jawhar madaxweynihii hore ee soomaaliya dowladdii ku meel gaarka ahayd ee sheekh shariif sheekh axmed ayaa ku baaqay inuu magaalada caasimada ahi dalka soomaaliya ka dhaco dibadbaxyo sida mar labaad nagu sii dheereynaya wariyahayaga abuukar cali maxamed madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa bulshada soomaaliyeed ugu baaqay inay isugu soo baxaan bannaanbax nabadeed sheekh shariif sheekh axmed ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo muddo xileedkiisu uu dhammaaday iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah islamarkaana aysan muuqan ifafaalo muujinaya in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah hase yeeshee dowladda soomaaliya aysan daacad ka ahayn in ay dalkan doorasho ka dhacdo sheekh shariif sheekh axmed ayaa dhinaca kale tilmaamay in shacabka soomaaliyeed looga baahan yahay inay aajahooda ka tashadaan bannaanbaxna ay ka dhigaan magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya madaxweynaha xilkiisu dhammaaday oo haddana doorashona aysan qabsoomin ifafaalaheeduna uusan muuqanin sidaasoo kale hay-adaha kale dastuuriga waqtigoodu waa dhammaaday dadaal lagu qanci karo oo muujinaya dowladdu inay daacad ka tahay qabasho doorashona ma jiraan waxaan rabaa inaan dib u milicsado
xilliyadii hore dadka aad in loogu mashquuliyey doorasho hal qof iyo cod iyadoo dadaalkeeda aan la arkaynin oo dadaalkeeda uusan soconin markii dambe waxaa lagu heshiiyey doorasho dadban in la qabto haddana fulinteedii waa lagu heshiin waayey ilaa haddana waa taaganta arrintaas wax kale uma qaadanayna waxaan u qaadanaynaa dowladdu inaysan daacadka ahayn inay doorasho xura oo xalaala qabato taas macnaheedu waxa waaye mas-uuliyaddii dowladda loo dhiibay ee aheeda dalka inay doorasho geliso in dastuurka la dhammaystiro in amniga la sugo in shacabka soomaaliya laysu soo jiido in lagu fashilmay wax walba oo dadaal ah oo caawi kara arrimahaas murashaxiintu maalinna kama gaabin haddana ilaa hadda ma jiraan ififaala noo muujinaya lagu kalsoonaan karo inay doorasho qabsoomayso waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo magacayga iyo magaca murashaxiinta cid kasta oo gacan ka geysatay inay doorasho qabsoomto weli uusan qabsoomin waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabka soomaaliyeed dowladnimada ayagaa iska leh cidda loo hayana waa ayaga waxa lagu tartamayana waa ayaga cidda hogaaminaysa dalka hadday sharciga jebiso sharcigu ma ilaashamaayo sharciga haddii la ilaali waayana waxaa meesha ka baxaysa dowladnimada waana tii aan soo wada aragno sidaas darteed murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada muqdisho laga sameeyo maalinta jimcaha sababtuna waa mid aan sheegnay isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin dadku ay ku cabiraan dareenkooda iyo ra'yigooda ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey amni aan la haynin siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin siyaasad arrimo dibadda oo toosanaan la haynin dhaqaal aan la haynin doorashadii aan xal loo haynin sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan bannaanbax lagu diidan yahay arrintaas lagu dalbanaayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado hadalka sheekh shariif sheekh axmed ayaa imaanaya xilli magaalada muqdisho sidaani oo kale ay bannaanbaxyo rabshado watay uga dhaceen kaasi oo looga soo horjeeday madaxda dalka gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya abuukar alacdaabe abuukareere raadiyaha u t v ga city magaalada jowhar warkii raadiyaha t v-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe magaalada jowhar waa aniga inta warka waxaan ila socodsiinaya anigoo daacad ah halka kaamiradii farsamada iga qaabinaya saaxiibkii cumar guux warkan kii sixiga sidaa iyo isma dhaafa